soo dhawaada channelka naga socotaan waa macallin channel haddii markii ugu horeysay channelka fadlan subscribe inoo saar waxaan falanqeyn doonaa wararkii ciyaaraha. Assalaamu calaykum asxaabta soo dhawaada halkaan naga socotaan waa macallin channel wararkeena ciyaaraha ayaan falanqeyn doonaa waxaan dul istaagi doonaa kooxda Arsenal oo runtii 3 guul daro oo xiriir ah kala kuntay horyaalka Premier League 3 ciyaarood ugu horeysay ayadoo ku jirto kaalinta ugu dambeysa horyaalka Premier League. Arsenal ayaa sabtida wajahaysa kooxda Norwich City ayadoo ognahay in Norwich City nafteeda aysan hal guul wali gaarin ayaa waxaa mooda labada kooxood inay food isdari doonaan ayagoo wataan 3 guul daro oo xiriir ah. dhanka Arsenal ayaa waxaa mooda taageerayaasha Arsenal inay niyadda ku dhisanayaan in ciyaaryahanada line-up-ka koowaad ee dib u soo laabteen ayadoo ognahay in ciyaaryahanka Thomas Partey uu ka maqnaa khadka dhexe ayadoo ogna difaaca dambe Gabriel reer Brazil asana inuu maqnaa waxaa moodaa in tababaraha Arsenal uu niyadda u dhisay taageerayaasha Arsenal asagoo u sheegay in line-up-kiisa koowaad uu runtii si rasmi ah u soo laabtay ayadoo runtii qiimeyn culus lagu sameyn doono kooxda Arsenal rajadeeda iyo meesha horyaalka kaga dhameysan doonto sabtida markay ka hor imaato kooxda Norwich City. Thomas Partey ayaa runtii inta badan lagu macneeyay inuu ka mid yahay halbowlada kooxda Arsenal soognahay inuu ka mid yahay qadka dhexe ee hadda dunida looga jecel yahay. Partey ayaa haddana waxaa moodaa inuusan nasiib u yeelanin inuu runtii u safto kooxdiisa Arsenal horyaalka Premier League 3 ciyaarood ee ugu horeysay ayadoo runtii dhaawac uu soo gaaray ciyaaryahanka reer Ghana waxaa moodaa kadib kusoo beeritaankiisii uu kaga soo biiray Atletico Madrid sanadkii hore 2020 October kooxda Arsenal waxaa moodaa inuusan la soo bixin ciyaarihii lagu aqaanay markii uu joogay Atletico Madrid. Arsenal waxaa moodaa marka si loo fiiriyo in suuqa sidii u gashay iyo performance-keeda garoomada uu runtii isku dhaweyn ayadoo taasi runtii falaqayaasha ciyaaraha inta badan ku micneeyeen in Arsenal suuqa ay si qaldan u gashay halka Edu agaasimaha kooxda Arsenal uu sheegay in runtii taasi aysan ahayn ay ka dugan tahay sababta ugu weyn oo ku micneeyay ay tahay in line-up-ka koowaad ee kooxda Arsenal ay garoonka wali isku helin. Arteta dhankiisa tababaraha Spain ayaa sheegay in Arsenal ay u baahan tahay in waqti la siiyo ayadoo ognahay in Arteta waqtiga uu helay aysan helin tababarayaasha asal ka horreeyay marka laga reebo Arsene Wenger. Unai Emery ayaa ku xigay Arsene Wenger waqti kooban gudaheeda ayaa lagu macsalaameeyay halka Arteta la siiyo waqti aad ku filan markasta loo fiiriyo asagoo runtii suuqana si caadi ah looga galay. tababaraha Spain ayaa waxaa moodaa inuu kalsooni buuxda ka haysto boorka Arsenal gaar ahaan agaasimaha reer Brazil Edu. Arteta ayaa ku andacooday in runtii ay habboon tahay in waqti la siiyo ciyaaryahanadiisa asagoo inta badan sheegay sababta ugu weyn ee guuldarooyinka la kulmayaan Arsenal inay tahay sayni sheegnay line-up-ka koowaad Arsenal oo garoonka isku helin. Arteta waxaa moodaa in Thomas Partey uu ka wado line-up-kiisa koowaad inuusan garoonka wali isku helin marka loo fiiriyo saxiixyada cusub kadib Odegaard ayaa waxaa moodaa in Arteta uu rabo in qadka dhexe iskugu keeno Thomas Partey Odegaard xagga weerarka runtii uu kalsooni ku qabo kabtankiisa Aubameyang Saka iyo Lacazette. sidoo kale tankiisa loo fiiriyo waxaa moodaa Arsenal wali inay u baahan tahay difaac dhexe ayadoo ognahay Ben White in uu runtii kasoo biiritaankiisa kooxda Arsenal ee kooxda Brighton wali runtii qiimaha laga soo bixiyay iyo performance-kiisa marka la isku fiiriyo ay runtii habeen iyo maalin kala tahay. haddaan dul istaagno Thomas Partey ciyaaryahanka reer Ghana waxaa moodaa in waqti aad u qurux badan uu ku soo qaatay kooxda Atletico Madrid asagoo kula soo guuleystay koobka UEFA Super Cup Europe League oo Europe League-gaas uu ka qaaday kooxda Arsenal sanadii 2018 kadib ayaa waxaa moodaa in waqti aad u qurux badan ku soo qaatay Atletico Madrid laakiin hadda uu yahay ciyaaryahan Ganas imaatinkiisa Emirates Stadium ayaa waxaa moodaa in dhaawac badan uu soo wajahay ciyaaryahankan ayadoo runtii taageerayaasha Arsenal ay ka qabeen hami aad u weyn laakiin Partey ayaa waxaa moodaa in dhaawaciisa uu batay kadib markii uu imaaday garoonka Emirates Stadium. imaatinkiisa Emirates Thomas Partey ayaa runtii inta badan dhaawacyada kadib waxaa moodaa markii la keenayay garoonka Emirates ee kusoo biiritaankiisa kooxda Arsenal inay jireen ballanqaad loo sameeyay in kooxda la dhisi doono in kooxda runtii la gaarsiin doono 3 sano gudahood inay ciyaarto Champions League in kooxda runtii ciyaarahano tayo la keen doono
taasoo bedelkeeda runtii amoodid inay ahayd un imaaw kadibna Arsenal ay hoosheeda sii wadato ay ciyaaraan laga cabsanayo weli ay keenin kooxda Arsenal milkiilayaasha kooxda Arsenal runtii Arteta naftiisa ayaa waxaa moodaa imaatinkiisii uu kaga soo biiray kooxda Arsenal kooxda Man City uu ka tabar ku xigeen waxaa moodaa markuu kooxda imaanay in balanqaad loo sameeyay taasoo hadda mooday in dhanka qaar loo fuliyay laakiin suuqa sida u galeen lagu micneeyay inay tahay qaab qaldan si kastaba ha ahaato Partey uu soo laabtay Gabriel uu soo laabtay difaaca dhexe Arsenal reer Brazil Aubameyang waa fit Lacazette waa jooga sabtidina Arsenal waxay ka hortagi doontaa kooxda Norwich City oo ognahay in 3 gool dare ku soo dhacday nafteeda kooxda Norwich City oo hal gool aan gaarin halka Arsenal la mid tahay laakiin saadaal bixiyay waxaa lagu go'aamiyay in Arsenal ay gaari doonto guusheeda ugu horeysay 3 ciyaar kadib taasoo micnaheedu tahay in Arsenal ay heli doonto 3 dhibcood sabtida horteen ah markii ugu horeysay bilowgii horyaalka Premier League waxaa kaloo sabtida la ogaan doonaa Arteta line-upkiisa koowaad oo runtii uu doonayo inuu ku shartago horyaalka Premier League ayaa sabtida la kala ogaan doonaa cidda noqon doonta line-upkiisa koowaad iyo line-upkiisa labaad ama cidda runtii la saaxiibi doonta keedka benjiga sidoo kale sabtida waxaa kaloo la ogaan doonaa Arteta joogitaankiisa Emirates Stadium waxaa ognahay in Arteta labadii guuldaro ugu horeysay horyaalka Premier League kooxda Brentford oo 2-0 ku qabatay kooxda Chelsea oo 2-0 ku qabatay kadib loo qabtay in 5 ciyaar uu gool keeno hadii uu rabo inuu ku sii nagaado Emirates Stadium taasoo micnaheedu tahay in Man City uu soo guul dareystay haddana uu dhiman tahay 4 ciyaarood haddii 4 ciyaarood uu dhiman tahay kooxda Norwich City hadduu dhibco ka qaadan waayo 3 ciyaar ay u horeyso taasoo micnaheedu tahay in sabtida la ogaan doono joogitaanka tababaraha Spain ee uu ku sii nagaan doono kooxda Arsenal waa hadii uu goolka gaari waayo kooxda Norwich City dhan kaleeto kooxda Arsenal waxaa moodaa in weli ay raadinayso Hudson Odoi ognahay inuu Arteta uu yahay dooqiisa koowaad asoo hal mar dooqada dhigtay Thomas Partey ciyaaryahanka reer France ee Lyon u ciyaaro waxaa moodaa inuu weli wararka qaar ay sheegayaan in Arsenal ay weli ku doo jirto ciyaaryahankaas Arteta ayaa moodaa in qadka dhexe uu culeys saaray inta badan laakiin muhiim uu tahay inuu runtii uu xoog saaro difaaca dhexe kooxda Arsenal sidoo kale sabtida ayaa waxaa moodaa in kooxda Arsenal markaas u fiirisid ciyaaryahanada u soo laabtay niyad ahaan ay yihiin koox diyaarsan ayadoo ognahay in Arteta uu runtii uu ku andacooday in badan in ciyaarnihiisa ay ka maqan yihiin ay fiican tahay in waqti la siiyo aad u haboon dhanka kaleeto horyaalka Premier League ay la ciyaari doonaa ciyaartii afraad sabtida iyo axadda horteen ah ayadoo ognahay in sabtida soo dhaafnay runtii uu baaqday sabab la xiriirdo qaramada oo la ciyaaray laakiin inta badan waxaa isku soo laaban doona kooxaha ayadoo ognahay in kooxda Chelsea loo saadaalin inay hogaanka la wareegi doonto sabtida horteen ah si walba ha ahaato ciyaarahaas aan dul istaagi doona markay dhacaan kadib laakiin waxaan ka horsigi doonaa joogitaanka Emirates Stadium ee Arteta waa hadii uu guul dareysto ayadoo runtii mugdi ku sii doonto inuu ku sii nagaado kooxda Arsenal ayadoo la xiriirinay inta baraha Conte tababari hore Chelsea uu bedeli doona waa hadii Arteta uu ku socdo fashilka hadda uu dul taagan yahay halkan staan macallin channel si faa ula socotid wax walba ku cusub kubadda cagta caalamka fadlan haday tahay markuu hore channelka subscribe